lucu. Lagi assalaamu calaykum fiid wanaagsan habeen wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin isu soo naqa dambo xiise leh waa anigu a walaalkiin maxamed abdeed maxamed buskud halkaa toos noogala socotaana waa maqaaxideen baar haydhaafin haddii aad nagu cusub tahay oo ay tamar ku horeyso na soo booqatay waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid gambaleelkana furo rukuma janaalka si aad u noqotid qof ugu horreeya na daawado haddaa ka mid ahayd asxaabta hore noogu xirneedna waa ku mahadsantay lasii joogitaankaaga liked maqaaxida dhac isasi keliya wax lagaa rabo waxay tahay liked maqaaxida dhac commenti wixii fikradaada hoos noogu reeb intaasoo dhan waa free aad iyo aad ugu mahadsantiin anaga waxay noo tahay wax dhiirigelin iyo wax weyn inaan maalin walba muuqaal soo duubno adigana agtaada waxba kama ahan waa codsi liked waa ku mahsaas maahya waa ku mahadsantiin kuna soo dhawaada channelkeena. Habeen kale oo qurux badan, galab kale oo qurux badan, xilli walbay kuu taho qurux badan, xilliga muuqaalkan aad daawanayso oo qurux badan. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan wax yar uga hadlo social media dii. Social media arrinta qabsatay xalay ilaa imaanta oo ah fanaan weyn, fanaanka ummadda Soomaaliyeed, fanaanka shanta Soomaaliyeed, legend of the legends, fanaaniintii hore ninka booskooda buuxiyey, Cawaale Aadan. Cawaale Aadan iyo fanaanad kale misxiis oo loo wada hambaliyey oo laleeyahay waxay ku aqal galeen dhinacaas iyo Jabuuti waa isku yaaceen. Dee waa Soomaali waa taqaaniine oo hadalayntiisa ay qabsatay social media ayaa raaca. Waxaan rabaa wixii maadaama aan ku jirno social mediada youtuberleydii fanaaniintii aktaradii comediyaankii wixii oo dhanba ay isku wada shaqo yihiin oo shaashadan la keenaya ayaan rabaa wixii fikradeeda inaan ka dhiibto wax yaraa isla daawan horta muuqaalka fartaasaa laygahaya iska raan laadaya wax yar fartaas waxaa waaye xaliyan ayaan dhaweeda wax iga soo qalay xoogaa way roneed xala game tiktokaan dheelaynay inta daawato horta habeenkii tiktokaan noo shida banaankaas intay aaday baraf soo qaadintay saas maaqa wax ma igu dhuftay mu waa soo barartay xalay ilaa isaaga waa bararsantay aan isla daawan bal salaam naachu inde naachu inde naachu waa ujeediin Cawaale Aadan iyo gabadhaas fanaanada ah oo muuqaal yar kilib yar soo wada duubay oo lasoo geliyey tiktok ayaa waxaa lagu sharciyey khalaas soo isku yaaceen dadkii oo dhan waa wada kaxeen gabdhahana maxaa ku ogeeday gabdhaha soomaaliyeed dhiigga markii laa nina laag labaystay nina inkastoo nin soomaali iyo durwe aysan rabaayad gelin dhiiggiia ku wada kacay saasaa loo jifay Cawaale Aadan qartay maanta awal waan ku kari lahayn muuqaalkaas ayaa inta la soo qaaday iyo muuqaal kaloo hadda kan ku xiga idiin soo dayn doono hees uu qaaday Cawaale Aadan oo mar hore ahayd soo gaarihiisa ku dhex jiro ayaa waxaa la soo saaray sawirka iyo gabadhan fanaanada ay asaga oo laleeyahay Cawaale iyo gabadhan waa isguursadeen xaajiyadii hore ani tiim xaajiyadii hore anahay mugta tiim xaajiyadii hore oo 7 caruur u dhashay oo dee nin walbo shaaracad oo labisan oo kala kacsan oo qurux badan haddaa aragtid oo tirtiran oo jajafan gabar unbaa dhiiqa ugu jirto nin walbo aad aragtid waxaa ka dambaysa oo guul gaara yiri gabar ayaa ka dambaysa gabadhii 7 caruur u dhashay mahdiya soomaali oo dhanaa lama sayrtay soomaali oo dhanaa la kacday sawirka gabadhaan la soo saarayna marka daa runta idiin sheego arooska Cawaale iyo gabadhaan wax ka jira ma jirto sheekada dabca sir wax ka jirto ma jirto baaba meel kala taga ma maqashin wax ka jira ma jiro wax ka jirta ma jirto baaba been kala taga waa been soomaalida waxay yihiin maanta haddaad bulshada magac ku horta haddaad magac lahayn oo lagu aqoonin horta cid korabta ma leh haddaad magac ku dhex yeelatid oo gabara muuqaal lasoo duubtid waxaa la leeyahay waa isjecliyin haddaad maanta agtaada laga waayo waxa leeyahay waa isku dhaceen marka soomaalida unbaa wadamogii Cawaale iyo arooskan xalay ilaa imaanta oo dhan waa dabagalay dad u dhowaan la xiriiray wixii aan soo wareystay Cawaale iyo gabadhan waa been keliya waxaa ka dhexaysa walaalnimo waxaa ka dhexaya fanka labada qof hadday isku shaqo yihiin wax waa isla duubi karaan okay
كومنتياش او وحلوصو جافي راتيك توكا تقاني دي داتك دي اللي يموت بالا لغا صورف بالا لغا صورفي بالوحي رايس لا داوان قبل دي تيك توك وكوكا اي فنانك مركي اللي يريو قرسي دي وأدية نكي نولا محاركتك واللابا نين توس توسان ووحن كقولي برقوها الله برقي حتى وحي صوضة بلابين مقراني صايي و دامون بسوو تاقنايين مركا قروح دا القصة صاري اي قنشيهي بعزمين ايو بلابا الله مسكين توحك هاقا دران وليبا والله بالله طلعي وحانا كسي حنين وحرا دا متقنا داروراها قبلان وحي كمي تاي قبل بضان ولا حناقي oo kaagna kulaaday arooska abaara iyo gabadha fanaanada awlaashina oo wax kaba jiraan oo dadku un ay wadwadaan aniga social media muddo ku jiray waxyaabo waxa jirta qiyaasi kartid inay run yihiin hatta hada qof u dhaw aadan wareysan inay beeyeen inay beeyeen waxa ku ogaanaysa xariir axmed oo kale waa ogeyd markii la soo geliyay suuq oo meel walba uu kacsaday oo qabsaday oo saas uu kacsanaayo u shidna dad aan ku abulshada oo fanaaniina ayaa u soo hambaliyay beejajkooda soo dhigay xariir axmed طعانا وفنانين سلوية أيام بيجيت كو صادية نكا ولي معرك قف صادية يأسق ما يلو كواحد لاي وحل مركا وإيد هو إبس كسع كبرنا وي كرباشتي هاي جوج هاي سري جوج دي وي وي ها تركي تركي حور العين ساي تتو جوجي دي هذا هسه نوقع بعد جوجي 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 انا راك يا حمر ولا كنا طبيبي مرو هذا ارتان واي مارك قبل انا صدق يسوي اي مرو مي انا راك يا حمر ولا كنا استات دا دي حمبارتي كو ادهته الله وي ادنا وي اله نو مقن سمري ايمن غرسد وانا ندنت سمري ايمن وتعسيد ددن هلو دغيا مهدي قلبك يا قلوبتي لها كاغا ريبو قلبك يا قلوبتي تمرك القبان شيء يا ناغا سنجل كاسكيرا لي كونا كنغدانو بيه قبل داسي و مهدي يا قلوبتي وحي لها مهدي و قبل وينو عوال عروتو ولا شيء و ليس لا صوت جوايدي الا فول هما الا صوت مرت عبد الله عوال هو وجد انت كامروين غوري عوال مروح رياق و حتي و جوي و هيساي بسم الله الرحمن الرحيم انا ورد نورت الهي الهو يانا لكين الهو اغاس نوكيا لسكو دواي awala ilaahan hindida faqiriintu way ka hindida faqiriintu way ga soo ekaa oo ku looski iibi marti mar gabadhiga soo dhigtay oo sidaan soo jijiftay hata waditaankiisa ilaa Canada lug kula hadlay oo caruurta u dhashay todoba caruur u dhashay ay leeyeen gabar kale haddii tartan timid uu ka raacay waxaasina waa been wax cadeena oo ka haynaa ma jirto meel walba markaan soo ogaanay marka dadka waaweyn iyo dadka yaryar amba wixii social media soo dhigaayo ku hay waa hambalyada awala aadan iyo gabadha fanaanada waa been muqaalkana waxa uu soo duubay tahay waa dimaadaba social media aan ku jiro fikradeeda ka dhiibanaya marka dhinac walba saaka waa kasoo hadli rabay waa fiiri inta fiiri inta fiiri inta fiiri nimo waaweyn oo youtuber oo asxaabna ayo aad aan isugu dhownahay oo aan jeclahay oo xaqiiqa warkooda ayaa u hambalyeynahay iyo wixii kale marka raaca soo daba galay shaki iyo jir marka shaki yaqiina corona leemut yaqiin tii alle imid awale gabadhani ma ahan dad wax ka dhaxay am dad iskuursade haday jirtana wixii qarsan ilaaha og wixii jirna soo bixi doonaan tan kale awale waa nin waa qof muslim oo diinta u banaysay afar ku waa nin laba saddex waa nin soomaali hadana nin soomaali oo wada taqaanin oo idruwaaga iyo nin soomaali waa isku mid waa awor naag ma deenay laba xas u guursana haday u kala kacdo saddex u guursana afar u guursana aniga maxamed busuud aba inta soo baxay maskiin oo farta di afka ii gali aan qaniineynin badan meel labaad aan galay meel saddexaad aan galay nin soomaali iyo halna ku ega da aragtid ninkaas dana haysa ama duruuf ama waa lagu dhigayah ogaada marka rabaayad ma galo tan kalena gabar todoba caruur dhashay oo lix caruur dhashay oo lala guursadana ayada uguma horreyn ayadan uguma dambeyn gabadha walaashiin waa hadday run noqoto oo ay iska daba imaadaan xariir axmed si loo wadooday asoo meesha fadhiya meherkii shay qor fadhiya la keeno hadii la keeno gabar soomaali ayda ugu muriin lala guursado ayadana uguma dambeyn hooyooyinkeena lala soo guursaday abiyaasheena soo guursaday annagaas oo mar wax la furan ugu muriinine laakiin ilaa hadda arrintu waa been arrintu waa been gabadha dhiig isku kicinaya iseeliye aqrar dhahayna awaale if dadkan kale inta ka bacdiin nimankiina leegnaaga ka ilaaliya awaalna saas bulshada celebrity u naqday
Soomaali oo dadka adduunka uu xun aan u naqday gabar hadduu wax la soo duubo hees oo qaali aroo jecayl hadduu maanta hees jecayl haddaa soo qaado social media soo geliso waxaa lagu leeyahay buskudo jecayl ku galay middaas haddaa soo qaado buskudo yaa ku dhiga hadduusa lagu leeyahay wac waba daa soo qaad mid galmudug haddaa qaad buskudo ciddaas maa tahay mid buntuna haddaa iska dhegaysid waxaa lagu leeyahay maa tahay busku marka soomaali caan haddaa u naqato wax xula ayaa kugu sharciyeynaye ilaa hadda waa been wax ka jira ma jirto intaasaa kusoo gogweynaya bye bye.